magaalada baladweynaha xarunta gobolka Hiiraan waxaa la soo gaarsiiyay deeq isugu jirta adeegyada caafimaadka kadib markii hay'adda IMC oo gacanta ku haysay isbitaalka magaalada baladweynaha ay gabi ahaanba joojisay hawlihii ay ka waday isbitaalkaasi deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadaha kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa wariyaheena inta badan ka soo warrama arrimaha bini'aadamnimada ayaa warbixintan baladweyne nooga soo diray deeqdan lacageed oo gaaraysay ilaa iyo 5 kun oo doolarka Mareykanka ayaa waxay ahayd mid soo dhiibay jaaliyada reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay ugu talagaleen isbitaalka weyn ee magaalada baladweyne oo dayacnaan xog leh ka muuqata maalmihii ugu dambeysay xikasaba ahaatee deeqdan ayaa lagu deesay mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada baladweyne oo iyaga ka mahadceliyay deeqdani bishii Abriil waxaa isbitaalka yimid oo ka howlgalay saddex hay-adood oo kala ah hay-adda CSF oo qaybta OPD emergency-ga iyo qaybaha qabatay iyo Wardi oo haddana qaybta nafaqadarada qabatay labadaas qaybood hay-adihii joogay weli way joogaan laakiin isbitaalka qaybtii bukaanjiifka ee ugu ballaarneed qaybtii qalliinka qaybtii dhalmada iyo qaybtii sheybaarka dhammaan iyo intii la shaqaynaysay oo shaqaale ahay oo meesha ka shaqaynaysay waxa ay taagan yihiin muddo 4 bilood ah bishii 4 ay hadda u socoto oo aysan waxba helin wixii lagu shaqeyn lahaa agabna ugu dhammaaday laakiin qaybta isbitaalka ugu muhiimsaneed qaybaha jiifka iyo dhalmada iyo qalliinka ilaa maanta gaab ay ku jiraan laga soo bilaabo 14 bishii Maars ilaa hadda waa xusid mudan in shaqaalaha isxil qaameen ilaa inta ay taagnaayeen habeen iyo maalin qalliinku isdaba joogo hadda qalliin baan ka soo baxnay gabadha afar iyo labaatan saac safar ku soo jirtay oo gacan ka soo jeedo oo hadda la keenay saakeensi shalay qolooyinkii nala joogay miiska bukaan baa saarnay ilaa 7 kilo kura gaaraysa laga soo saaray baahida bulshadu sidaa ay u taagan tahay mar walba ma taqaana gaab ma taqaana hay-adda baxday ma taqaana wax ma lahaya laakiin qofkii dhibaataysan mar walba hule oon isbitaalkii gaarsiiya halkaasi waxaa ka hadlay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iyagana sheegay in loo baahan yahay shacab ku dhaqan gobolka Hiiraan ay markaasi soo gurmadaan sitaalka wax loogu qaban lahaa naga hortaagan taas horta ku waxaan aad saaray maartay wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka markii hore inay noo cadeysmaa inay xamar ku egtahay inuu maartay gobolkii ay wax oo dawladda ay hoos taalo mashaariicda isbitaalada maartay health ahaay oo dhan oo maartay ama Turkiga bixinaan ama wadamo kale bixinaan isbitaalada xamar loo qaybiyay isbitaalkeena maartay waxa muddaa in maartay laga dhiga saabtay markuu wasiirka caafimaadka waxaan leenahay inuu cadeeyo maartay meeshan oo maartay baahidan iyo qeyladan dhibaatadan ka dhicay samayn walba oo san ka jawaabay waa dib maaratay taagan mar walba marka si gaar ah waxa uu maadcelinayaa maaratay shaqaalaha isbitaalka ugu horeeya doktor Xasan Cumar Siyaad iyo doktor Qadar iyo agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha maaratay mar walba oo isbitaalka xirmo mudareynta aan soo gurareen waa Cabdiraxmaan waa Khaliil lagu ilhaamiyay inaan maanta isku imaadno xafladda aan quruxda badan oo looga hadlayo danaha isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne mahadaas ka sokow waxaan rabaa inaan mahad aan u celiyo shaqaalaha isbitaalka oo sida la sheegay muddo calimada ku shaqeynayo ay ugu horeeyaan agaasinka isbitaalka Axmed Xalad Qaliif labada daktar Cabdul Qadir iyo daktar Xasan oo saaka indhihiin aan ku aragnay dadaalka ay sameeyaan qaasatan qalliinka shalay la sameeyey oo naagta burada laga soo saaray lixda kiilo gaarayso iyo saaka ilmaha jifka laga soo bixiyo inaan ku arkaynay iyo dhammaan inta waar aan marnay shaqaalay ka shaqaynayay intaasna waa mahad celinaya sida hore leedahay ku sheegayba saaka kulankeenaan wuxuu kulmiyay saddex arrimood booqasho ugaasada gobolka Hiiraan intii ka joogta magaalada Baladweyne ay ku soo booqdeen isbitaalkan xaaladiisa qarash naga soo gaaray gabdha Muxsineyn ah oo jaaliyaha reer Hiiraan dibadda joogo aan ka helno oo rabno inaan ku wareejino isbitaalka iyo farn reysan dhaqaale aruurin aan rabno inaan u sameyno isbitaalka intaas hadaan ahna uula amrikii qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan waxaan rabnaa inaan idin farno laga gudoontaan fulisaan ismaan aadan xarig tv-ga aadan soomaali channel